fadhiisto waa barnaamij aad runtii u qiiro badan qof kastoo muslim aha ama tamiir lana uu yar danqan doono walow erayo ay ku yar jiraan laakiin inta aan barnaamijka bilaabin ka hor ma sheegay erayadaas qofka dhibsada si gaar ah ila soo xiriidhaha ay weydiiyo laakiin wax kale tayuusan u qaadanin waayahay barnaamijkeenaan bilaabayaa barnaamijka aan caawa usoo fadhiistay waxaa weeyaan xoogaa yar hargab bay hayay laakiin way ka fursan weyday barnaamijkan caawa usoo fadhiistay wuxuu yahay kabadh baa qisa la yaab leh runtii iisoo gudbisay waana jecelahay inay caawa ay daawanayso gabadhaas ayadaha gabadhaas waxay tiraahday waxaan u dhashay ama kasoo jeedaa bay tiraahday waxaan ahay reer Puntland bay gabadhaas tiraahday gabadhaas reer Puntland waxay dhoof u tagtay muddo dhowr sano ka hor ahaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya isla mar ahaantaas halkaas waxay ku kulmeen wiil reer Somaliland aha isla mar ahaanta inantu maxaa dhahaa waxay u joogtay dhoofitaan oo waxay rabtay in ay imaato dalka Sweden kadib gabadha ayadoo dhoof u joogta magaalada Addis Ababa ayaa wiil reer Somaliland aha ayay ku kulmeen magaalada Addis Ababa meelaha internetka ay dhalinyaradu ka gasho dabcan waa xaafada Booli Makaahil kadib markay halkaas ku kulmeen sheeko ka bacdi sheeko adoo jacayl baa isla qaaday gabadha Puntland bay kasoo jeeday wiilkana Somaliland buu kasoo jeeday kadib sheeko jacayl markii la isla qaaday xoogaa la wada socday gabadhii waxaa usoo baxay leenkii ay sugaysay ee ahaa Sweden gabadhii leenkii Sweden markuu usoo baxay gabadhii Sweden bay imaaday xiriirkii jacaylka ma uusan ku inankii asagoo Addis Ababa jooga inantuna Sweden joogto ayay la xiriir jirtay kadib sidii loo wada xiriir jiray muddo sanad aha ayaa la wada xiriirayay sanadka bacdi waxaa dhacday wiilkii inuu fursad helo isla Sweden oo gabadhii jacaylkiisa ay joogtay inuu yimaado dabcan jacaylkii awal kala fogaaday ayaaba isku soo dhawaaday kadib markii Sweden isku yimaaday jacaylkoodii halkii buu kasii socday markaa kadib markii Sweden la yimaaday wuxuu wiilkii ku yiraahday gabadhii ay ku tiraahday dee waxaan doonayaa in aanu iskuursano inankii sheeko la yaab leh ayuu gabadhii ku yiri wuxuu ku yiraahday adeerka ayaa aniga dadkayga xasuuqay maadaama adeerka oo aniga dadkayga xasuuqeen aniga adiga wax jacayl la yiraahdo nama dhaxmari karay oo waladii khayaali ayaan ku hayay gabadhiina taacad bay ka ahayd runtii oo jacayl dhabaha bay u qaatay bay ahayd kadib markii jacayl dhaba inanta u qaatay oo saa ku yiraahday gabadhii dee nafax jecel bay ahayd oo waxay gashay xilligii maslaxa iyo sasabaad bay gashay kadib maslaxa iyo sasabaad ka bacdi waxay ku qancisay in ayadu waxba ka gelin dadkiisa asaga wax yeelay laakiin ayadu ay shaqsi ka tahay banaankana ka taagan tahay qofka ay jeceshayna uu asaga yahay inankii waxaas uu cuntami waayay haysiinta koowaad ee unanka uu soo kaliya meesha waxay noqonaysaa adeerka morkan baa aniga dadkayga xasuuqay hadduu mar adeerka dadkayga xasuuqan aniga adiga wax jacayl dhaha ama gur la dhaho nama dhaxmari karayo gabadhii markasta waxay ku tiraahdaa war aniga dadkaas waxaan eegi markii si shaqsiyan oo ma aqaan isku jinfana mani waxbana isku mani ana adiga ku jeclahay maadaama adiga aan aniga ku jeclahayna tii aan is afkarano adoo markuu inanku uu bil ka soo wareegto waa lagu kacaawin hadan haysiintii yareed uu soo geliya wuxuu ku dhahaa dee adeerka baa saas sameeyay bas gabadh intaas kaga meen hadina markasta uu yar xanaaqo haysiiskii yara kashado raali gelin bay ka bixisaa bas wax sidii aduu la ahaado la isku wareersanaado la wada socdo labadan qof ma kala hadaan meel saxana isku ma yimaadaan oo xogaaga yar haysiiska markasta soo dhaxkalaa kadib wax sidii la ahaado oo sidii loo wada socdo waxa dhacday dadana maalmaha kamid ayuu wiilkii gabadha gurigooda yimid markuu wiilkii gabadha gurigooda yimid ayaa gabadhiiba waxa u yeeray walaalkeed basikadiisa ugu yeeray marka way kacday marka waxay aaday walaalkeed u yeeray biyo meesha yaalay oo cabayeen ayuu intay gabadhii ay maqneed ayuu wuxuu ugu dhaxtaray kiniinkan dadka suuxiya ayuu ugu taray 4 saac qofku uu ahaanayo maqan joogay bas kiniinkii ugu taray amar ilaahay ku yar baa soo dhaqaaqay
kii yaraaba biyihii gabadha loogu talagalay kiniinka uu ninkani ku daray ayuu cabay markaa kii yaraaba markii isbedelo dhag yimi markaa gabadhii hadday soo noqotay mise kii yaraayo yaalla aduu waa la fahmay sheekadii inanka way jecleedoo maysan hadalka ku kululeynin ee way iska aamustay markaa dabcan markay iska aamustay waxba xidhiidhkeedii maysan jarin ilaa nafax jeclaado alla dhibe way iskala sii socotay markaa kadib waxay iskala sii socotaba kadib haddana inanta waxay ku tiraahday dee sheekadii naga soo gabagabo sheekadeena way taba dheeraatay wuxuu ku dhahaa un xoogaga yara xaysiiska unbuu dhex geliyaayo adeerkaba walba saas yidhiyo ayadna waxay ku tiraahdaa waa adeer waxba nimi magli ani adigaan ku jeclahay bay ku tiraahdaa aduu wax sidii loo wada socdaba waxaa dhacday akhritaankii in uu wiilkii uu magaalada Addis-Ababa uu dalxiis u tago marka xilliyada samarta ah ee la baxo inta badan samartii uu fasaxa inankii u tagay wuu xanuunsaday marka qaraabo isku yar dhow wiilka oo Addis-Ababa taganaabaa sheekadii maqlay kabadhii jacaylkiisa ee Sweden joogtay baa lala soo hadlay waxa lagu yiraahday geeriyo nolol mid uu kusoo gaar saaxiibkaadii halkaas ku xanuunsan yihiin ilaa nafax jecel bay ahaydee way booday markiiba tigidh bay degdeg u jaratay waxay ka degtay Wall International Airport ee magaalada Addis-Ababa kadib markii ay magaalada Addis-Ababa tagtay oo u tagtay mise waxa lagu yiraahday qofkan wuxuu u baahan yahay kali in loo saaro ayaa loo baahan yahay dee nafax jecel bay ahayd waxay tiraahday aniga nool sidaba qof kale kali ugu saaray anaaba nool anaga u saaraya gabadhu maysan dhihin waa ninkii saas igu dhihi jiray iyo waxaas way iska ilowday waayo way iska qalbi xadneed kadib inantiiba gelidiiba inanka u saartay markaa kadib markay wiilkii ay gabadhii gelida u saartay baa gelidii wiilkii la geliyey muddo meesha jiifay kadib ilaahay caafimaad buu siiyey wuu caafimaaday kadib Sweden uu dib ugu soo noqday kadib waa la sii wada socday jacaylkoodii wax sidii loo wada socdaba kadib waxaa dhacday wiilkii inuu maxaan ku dhahay asagoo waxba gabadhii ogeysiinin waxba u sheegin gabadh isla reer Somaliland oo ay aad isku dhow yihiin wiilkii inuu guursado kadib gabadhii markii uu guursaday gabadhii kale ee reer Puntland ay isjeclaayeen baa maqashay dabcan way moraal jabtay kelina way maqan tahay inantu bas moraal jabkii ay moraal jabtay kelina ay maqan tahay reerkooda ka war helay la Soomaali waxa sheegtay lama waayay inay qofkii ay kelida u bixisay ee tigidhka degdega u jaratay inuu ballanta uga baxay uu gabadh in adeertiya uu guursaday bas xakii reerkana inantii waxa ka soo food saartay culays aad u xooggan kadib waxaa dhacday way iska joogtay inantii way iska samirtay way iska aamustay wiilkii gabadhii uu guursaday waxa u dhashay wiilkii sidaa u dhashay waxaa laga helay cudurka kansalka baa laga helay wiilkii kadib markii cudurka kansalka laga helay waa la iska joogay gabadhii haddana uur labaad bay qaatay gabadhii uur labaad markay haddana qaatay ayaa dhakhtarka u tagtay waxaa lagu dhahay adiga laftirkaaga waxaa ku haya kansal baa ku haya ayaa lagu dhahay gabadhii bas gabadhii maalimo ka bacdi ayadii ilmihii ay wadayba way umul raaceen oo wayba dhimatay ayadii ilmihii ay uurka ku sitayba kadib markii gabadhii ay dhimatay wiilkii yaraana kansal bahaya ee curadkeeda ahaa ay ifka kaga tagtay ninkeedana gelidii waxaa ku jirta gabadhii hore ay wada sheegaysan jireen baa geli u ahaa kadib markii wax yar bilooyin yar laga soo wareegayna wiilkii gelida gabadha awalka shanaa gelidiisi kale ee fayooweed ayaa asagana kansal kaga dhacay hadaba gelidii kaleetana marka uu kansal kaga dhacay wiilkii waxaa la siixiyey isbitaal baa la siixiyey marka waxaa lagu go'aansaday in loo raadiyo geli kaleeto si loo badbaadiyo marka asagoo geli kale ku jirta oo tumar ay ku jirto gelidan kaleetana haddii laga saaro xaalku wuxuu noqonayaa allahu aclam marka gabadhii waxay tiraahday waxa ani qisada iisoo gudbisay gabadhii reer Puntland waxay leedahay
waxay waxaas oo dhan ku dhaceen bay tiraahday samirkaygii faraha badnaa maxaa yeelay anigu qofkan daacad baan u ahaa, daacad baan u jeclaa, lilaahi baan ahaa. balse qofkan markii aan wada soconay aanu dee xiriirka wanaagsan dhex yaalay markasta xaysiinta yar buu isoo dhexgelin jiray, adeerkaa baa saas ahaa, aniguna dee adeerku ku sheekeynay waxba iga gelin. marka Soomaalidii wax ay socotoba jacaylkii xitaa halkaas ayuu nala galay, in jacaylkii xitaa la qabyaaladeeyo uu nala galay. faa'iidadeedana waad aragtaa. marka gabadhu waxay tiraahday sababta aan walaal kugu sheegay bay tiraahday arrinkan inay Soomaalidu ku cimri qaataan oo ay ku tusaale qaataan. anigu awood maanan haynin aan qofkaas kaga arkoosta ama wax ku sameeyo, laakiin bay tiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hiil ii noqday oo iiga aarkuday. marka waxaan jeclaystay in aad bulshada u bandhigto si ay ugu waana qaataan waxaasoo dambana aysan u dhicin. marka aniga waxaan leeyahay Soomaaliya sidaad u socoteen aad balaayo iyo waxaan garanaynin u sheegiseen, jacaylkii xitaa waxaad geliseen saad ciyaalkii uqdad ugu beeriseen, caloolxumo u gelinayseen, ayaad jacaylkii xitaa qabyaaladayseen. dee wakaasi caana ka dhama awlaadini wataas. waxaasoo dhan waxay ka mas-uula dadka waaweyn. marka waxaas inaga daaya bilaa caleyg wax wanaagsan ma aha. maanta gabadhaas walaasheena waa bilaa geli ayay nooshahay, qofkii ay gelida u saartayna ma aysan calfanin, asagoon Ilaahay ka qaadin ayana calfanin haddana. marka inaga daaya bilaa caleyg waxyaabaha aan wanaagsaneyn ee aad maxaan ku dhahay bulshada aad ku dhex wataan. runtii markii inantu iiga sheekeynaysay way ooyeysay, waxay tiraahday muddada intaa la eg baa arrinkan jiitamayaan ku idhaahday. waxay ii sheegtay muddo 6 sanaha inuu arrinkan asaga uu jiitamayo uu socday. isla mar ahaantaana ay 6daas sano runtii gabadh aad waxay ahayd aan dhihi karayo una qalbi wanaagsan. ilaahayna ka nabadgeliyo tuufaanadan ay Soomaalidu wadato. aadna u samir badan oo ina Nabi Ayuub ahaa bay ahayd baan dhihi karaa. marka waxaa ogaataan Soomaaliya hadda idin qof ku jecel ama qof ku aaminay walow kaa lahaa ahaadee aad khaa'into in aad natiijadeeda aad helayso sida haddaba dhacday. marka waxaan leeyahay ka digtoonaada waxyaabaha aan idin anfacaynin, aakhiradiina idin wanaagsaneyn, adduunkiina aad ku culubeelisaan. dunyadu waa 2 cisho. saasaan idinkula talinayaa. dee sidaan horeyba idin sheegay uma baahno sharaxaad dheeraadaan filayaa. sida aan barnaamijka ciwaankiisa hore ku qorayna waa qiso xanuun badan. qofkii dareemaya unbaa dareemaya, weliba dee qofkii ku dhacda marka uu ka sheekeynayo ayay aad u kulushaa runtii. maxaa yeelay anigu qof soo gudbinayaan ahay, maadaama qof soo gudbinaya aan ahay laftirkeyga aan xoogaa yar dareemay, laakiin waxa aniga iga sii habboonayd qofkii ay qisada ku dhacday. marka wax adiga kugu dhacaad turjumayso iyo wax lagu sheego marka aad turjumaysana dabcan waa kala labo wax bay kala yihiin. dee dhammaan dadweynaha halkan ku jira iyo inta dib ka taaban doontana dee waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan baan leeyahay. dee barnaamijyadii hore tolena waynu bedelaynaa, waxaynu ku bedelaynaa wax kheyr qaba. qofkii qisooyin jacayl ahaa hayana wuu iisoo gudbin karayaa si aan halkan uga sii daayo. halkii aad awal iiga soo gudbin jirteen hawlihii ayaga ahaa, hawlahaasi baabkooda way xidhmeen baan leeyahay. maadaama baabkaas uu xidhmay hadda baabka waxaa inoo furan qaybaha jacaylka qisooyinka